dowlad goboleedka galmudug ayaa digin culus u diray maamulka puntland oo uu ku eedeeyey inuu diiwaangelinta doorashada ka sameynayo deegaano ka tirsan kuwa galmudug wasiirka warfaafinta galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in faragelinta puntland ee gudaha galmudug ay tahay mid aan la aqbali doonin islamarkaana ay ka laabtaan sida u dhaqsiyaha badan galmudug ayaa sheegtay inay puntland faragelin ka wado dhulka maamulka galmudug ayna tahay wax laga waantooba waxaa naga dhaxeeya ixtiraam odadhalasho iyo daris wanaag sidaas darteed waxaan leenahay inaan la daadin nabada halkaasi taalla ayuu yidhi wasiirka warfaafinta galmudug digniinta ka soo baxday galmudug ayaa kusoo aadaysa xili ay puntlan muddo saddex maalin ah ay kawaddo diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah deegaanada dhiinowda hirsalaama iyo xaafado ka tirsan magaalada gaalkacyo maxamed cabdi maxamuud aablt v qisho